حفلات سنة جردة أفراد أساس كعلن كابل وين كجرة أيها حلم مجلدة مقدشة كذا عادي. حفلة دنيا ويكسر قيب جلين عقاشة باشا جرة مسؤولين هير دولة جبلادية هير فدرال علماء ودين أقويها نقطة ليرأي قيبها كل دوان يبلشلا أيها وحى وهرين كهاللي قدوميها من مدى أفرت جرة أهنا قدوميها قد يقبن قابضة حفلة الطويلة وطن كأغسطو معلن تعلن كباشا جرة عبد الوهاب معلن آذن أيها وجمع هاد عليا مرت شرف تكسر قيب جشيم حفلة دا سيدا قروح البضانة أصو حاضرين isagoon kula dardaarmay xubnaha beesha isku duubni iyo midnimo waxaan muddo ka soo shaqeynaynay aniga iyo team aan hoggaaminayo hoolama magacoodana dhaho dhalinyarada midnimada afarta gare ayaan hoggaaminayay habeen imaanina u taagnayn xafladan quruxda badan inay noo dhacdo garow midaysan tuuf iyo quraayo midaysan inaan u dhacdo aadaan u faraxsanahay wiilal iyo gabdho wejiyadooda aad u qurux badan inay caawa horteeda taagan yihiin الحمد لله إلهي وما هذا إسكال حفلة دم قرود ربنا سيدا نبض نوم سعته فرحة وحن آد لقيت سنة قال يا رنا أرتي إذا كم والله عاو فرحة لقيت عيرة وقال نجر عاو كنا ملحة نفر عاو مقالان مقدشة قرر أخر يسنتا ربما أنا أخر يسنتا لكن عاو قرر نجر ملحة نفر نتانك مهنة قرر waxaa rabaa inaan aad ugu mahadceliyo tiimka walaalahay wiilo iyo gabdho har iyo habeen ila shaqeynayay inaan u mahadceliyaa rabaa tiimkaas oo aad ila shaqeeyay ilaahay khayr haasiiyo xilkan aan maanta hayana ayaga iyo igmadad si qurux badan oo nadaam leh oo cadaalad leh oo alla kacabsi leh oo sinaan leh ayaan intaas u maday caawana waxaan sharafaadnow muhiimad aan lahayn caawaan gaarnay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dad walaalaheena oo qurba joog ah oo har iyo haween xafladan ayaga quruxda badan ka dambeeyey oo ugu horeeyay walaalkeed faarax gare aad uu isigana u mahadsan yahay waxaan inaan aad ugu mahad waxaan rabaa isigana inaan u mahad celiyo wasiirkeena ganacsiga wasiir jibriil isigana aad iyo aad u mahadsan yahay marka aad iyo aad u mahadsan tihiin walaalo qaaliyo midnimaana wada deeqdo midnimadaas aan wada ilaashano sharafteen aan ilaashano dhinaca kale xildhibaan horeen warte samow oo ka mid ah xildhibaanada islamarkaana xafladani uga timid degmada qoryooley oo dhankeeda ka hadashay xafladda ayaa bogaadisay sida quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladani aniga caawa waa caaw geeridayda xaq waa haddii aasaan ku dhinto midnimadii magicii gare waxaa xalil nafteenu riski aan usoo gelinay oo usoo tagnay toddoba saaxiibeenim waxay ahayd munaasabadda calanka gare marka waxaa idiin leeyahay anigoo codkeygana mar hore ku hadlay caawana ku hadlaayo gare waa gare halkaas calanaa naga dhexeeyo oo askaanti ah oo tuufiyo quraan ah gare lagala saari kara ma jirto ugu dambeyn qaar ka mid a dhallinyarada beesha gare ayaa madasha ka hadlay qaadayaal caalami ah gogasha ay fariistaan ka keena guusha soo beeshaena kama dhalan gabdhahooda xariira la xushoo xilka guriga xambaaro xoojiya soo beeshaena kama dhalan geesiyaal wada gobo goobta dagaalka looga xaray guushana ka keena soo beeshaena kama dhalan gaajo iyo dareeg dhib kasta dhaawaca ku wada dhasho kala dheeraano dhexda isqabsada dhib kastoo imaada soo beeshaena kama dhalan waa maadsantiin cid gara kala saari kartaan ma jirta intii kale gara kala saartan waxaan u arkaynaa inuu yahay nin dembiile ah ayaa u arkaynaa waxaan kaloo raacinaa waxaan kaloo mahadgaara u arinayaa dhallinyarada qiimada badan oo xafladan soo abaabushay iyo intii macnaha isku hilqaantay si fiicanaa u salaamaya aad iyo aad aan u salaamayaa ad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhallinyaro dhammaanteeda digaa lama waraa dadka gara kala saaraayo yah ma ogilan aniga haddaanahay jamaahiirta jamaahiirta haddaanahay meel walba nalala baahda waa joognaa jamaahiirta haddaanahay dhiigeenaa sugaynaa dhacaankeenaa sugaynaa yah intaa noolaan garaa u dagaalamaynaa yah calanka garana calanka garana saradaa u qaadaynaa yah midnimada gara maisku raacsannahay midnimada gara maisku raacsannahay
مسؤولين.